دولدي إنه أفكر لتاجي يرتوح كقربته يا ليل كيف يضرب بختين الساعة فيسلوني نسي دقيقة وأنا كحش والله لكن هبلغ كيس يا سيد متشعلي ودي بالحقيقة شعبي جواح كل ذي أسقطه ولا بدأ الدولدي كردبية تي كل مية يدك أودي إن محل استعمال لازم نسكينه حمل ملكي هو راح يديكم مشغول هاي حوله يديكم مشغول هاي نبتوا تاليكم مشغول إلى حاشا فصحي وحفصحي رضى الباب فصحي شغلكم الله وحزم حياتي مدر هو دين يبينين xildhibaan khadar guun oo kamid xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay diyaarado la sheegay in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka celisay hawada Soomaaliland kuwaas oo dood iyo hadalayn xoogan abuuray iyo sidoo kale dooda ka taagan maamulka hawada sare oo xukuumadda Soomaaliland dhalila xoogan loogu soo jeediyay xildhibaan khadar guun waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay la gudboon tahay inay bulshada u cadeyso cidda ku wareejisay hawada Soomaaliland dawladda Soomaaliya horta markii hore wada salaamaya dhamaan shacabka Soomaaliland oo wada salaamaya arrinta hawada kulli anigu waxaan dhageystay labadii dowladood ee dowladdii Mujaahid Axmed Maxamed Maxamed Siiraanyo oo ayuu hadleen Rashiid Aadan waxaan sheedaa muxuu ahaa in wasiirkii ka farxana farxana aadan iyo dowladdaasi iyadu waxay ahayd tii bilowday ka wada hadalka ilaa uu yimid maxamuud xaashina uu yimid ilaa iyo kanada dowladdii kale ka dambeysay oo iyadana ma garanaysaan dhageystay oo maxamed roodal bayloodkii weynaa uu ka hadlay waxay isla hadlay agaasimihii guud axmed dalal faarax wiwa oo markaa la shaqeynayay maxamed xaashi horta anigu waxaan leeyahay kow shacabiga waxa ku riday asqada waa labada dowladood ee kala dambeeyay tii kulmiye ee hore iyo kulmiye 2 oo tan maanta muusa ah ummadda in la jaawareeriyo maaha iyaga og wixii dhacay iyaga og shaqaalaha u qoran iyaga og tallaabooyinkii la qaaday iyaga og haddii la saxeexay waxay saxeexeen dowladdu dowlad eeg maaha meeshu maaha bakhaar lala kala wareegay dal dhan baa lala kala wareegay waa in dowladdii hore waraaqihii ay ku gashay halkii kaga tagtay cadaysaa oo dowladdana ay haysa ilaa xafiisyada miyaa laga baxaya mid walba maxaashiyadiisu qaadanaya waddanka ceeb iyo bahdilaad bay ku tahay yaa waa in markuu wasiir meesha ka tago xilka kii kale uu kaga tagay wixii ka qabiyoobe waa inuu qabiyo tiraa wixii dokumentsi laga tagayna waa in arkay xafiiska wasaaradda ay ku jiraan war ma waxaad aragtay laba dowladood oo la kala wareegay oo shacabiga leeyahay in xaasha fasaxay waxa fasaxay rod walba fasaxay shaqulku ma lahayn waxa samaxaytay ma dhar huudeeyay ibinayeen demiyan hayn warqadka la cunay ayaa qaadlayaasha habeenkii xisaabta la xiraa macdan la waba duulistii dhamaayay ee Soomaaliland anuu wax leeyahay labada dowladood ha keena waliba waxa mas'uuliyadda ay la satamaanta joogta iyada laga raba xogta iyada laga raba waxa ka dhacay tii hore iyada laga raba cadeyn ma aha tii hore anigu shaqo kuma aanan lahayn xildhibaan waxa jiray tirada laba diyaaradood oo Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa imanayay oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u celisay Soomaaliland miqaamkeedii ay lahayd ee dawladnimo lagu la macaamili jiray saameyn intee leg bay arrintan ku yeelanaysaa waa bahdilaad horta maadaama baawarkii iyo authority-ga la wareejiyo tower 1-kii laga dhigay xamar oo qoladii inoo haysay ee Nairobi-na laga soo wareejiyo oo ay still yihiin technicians-ki iyo operators-ki oo inoo qabanayaan deeyaga wax way deehafada baawar iyagiiba baawarkii markaa haya haddaba Soomaaliland ay dawlad baad ahayd 27 sano ku shaqeynay daalaa ku shaqeynayso Al-Arabiya ku shaqeynayso iyo Star baa ku shaqeynayso bilowdo damal baa shaqeyn jirtay diyaaradeen lahayn xitaa loo kala maanta waxaynu maraynaa in hawadeeni diyaarad dalo doono halka la hakin karayo laba shaxajimid way ku imanaysaa khilaafkan inaga dhex abuureen inaga iyo xamar xamar markii hore qaraxeed ay ku mashquul ahayd hawlaheeda ku mashquul ahayd dhibta u taalay ku mashquul ahayd waxaad moodaa xamar intii talaabo hore u yara qaaday inay noo soo gacan banaanaatay oo markaa aad moodaa inay inagana iyadu siyaasaddi ay jirto wax badal is hoos gelinayo mid waxaan leeyahay dowladda xamar war waa la kala tagi oo war maalin unbaa si la isugu baahan idinkuna ka daaya amaana qahwada shacabiga Soomaaliland maanta aad ku xumaynaysaan biri bay soo noqonne sidan ahaan mayse dowladdeenna waxaan leeyahay dee basar iyo tafaahum baa loo baahan yahay Soomaalida waxay ku maamadaa haddii shaarkaaga khasiis kuu qabsado waa loo bixiyaa minis waa maxay tanaasul la kaalay soo maaha dowladdeenu afka la taagay horta wax ku qaribtay yaa layrkiiba iyadoo baktiinaysaa waxa weeye xamar iska celi
وحيد دبلوماسي شانلك كوفي عن يا تكلوا وعلى يرجع أنت هذا لذوب كشوا لو ما نفته ولا قدر هنريها ما أنت قاعد أنت لذوب كشي هو ذي إنه لذوب كشي ده هذا صور نفته سو قاعد أنت قمت كوري قوي مايو ده هذا بس هسي تين وضاي ما قمت كم بين نص وظهري والله تاو حكم عوضينا كده جن عصدا هاي وير ميت تنس له أو ده قف من الغرابة دي سقادي سومها ده مركي لقي إنتلاش روتس روتس كامدت بدنا نديكستنا ديو إفرس عم أو عطينا ينتهر ده وقت قال لي علي تيارض ولا بوح اللي تام كيدو شيء فلايت كيدي وقت يسوق له شيء تني كل اللي ولا يجي علي تيارض ده يحصو عطيه ده إفرس هاي كده هاد برهانك مركو هر تيارك كأنه إيوه نهر كنا برا برا هاد دوون غيري كنا شعب جديد دولتنا ونكون تغيرنا واحد كستا ودنت الصومالي لنا وعافمات هديتي هدي دفاعتي هدي واحد برشتي هدي ودتي أنا قوم عارض وكل راعي دولتنا سبت راعي وحوي دنت الشعب كان كشرته دنت الشعب كان كشرته الحلبان وقدم بين قليل برمان كواح إمك تشوك اللي قدر ليه إن أنا أكوتيبلي تيجي صح لها الله يلا هيدا هالدولتنا ما حد ولا حساب تمي أرنت العريف فدود ما هي ما حد برلمان هان أنت ضفر السن مسؤول كهيد دولست قاده ما حد ولا حساب تمي دورو إذا هودي سومالا حقي كودن بيسي ما حد لو رجية سابتة كانت معايتي يدك صوت فشلات قريب كبتي كمني وحنا نوهين الديوث صوت شغني حرمة شل الجوز شغني the دولت the government is not collaborating and working with the parliament أنا عاينا نويرنا وسيري رك استلم عباف كبتاجي من ما يوقت ما هي بولي وح خاص لوردي habki looda shaqeyn laha waxay ku tay disadvantage dalka maxaa lagu xisaabtaa dal mid bay imanay anagu madduu casbaan haysanayna arar iyo baan u gelinaynaa nugeynaa nimanka qalkistan noo la doortay de shicibka ku dareeraan laakiin xildhibaan waqti ba jira saddex bilood in wasiirku uu shaqeyn karayo si ku meel gaar ahana idinku awoodin maxaa u isticmaal laadeen in iskaayna tirsan waxa weeye anagu maxaan qaban karaa waxa weeye maanta waa kana hadaan wasiirka ila warka leena ka hin wakiil arrimaha gudoo ila gooj cadeyn la weydiyo weeye halkan ay u buuxda hadaan u imanay waa sidee marka anagu waxa weeye de xilka iska casilmayne umada waan u sheegnaa waan iga imkaba idii sheegaya iyagii baan dhageysan in madaxweynuhu ku edbin maayo wasiiradiisa in la shaqeeyo laakiin soo kalsoonida inaad kala noqotaan idinku xaq u ma leeyin oo kalsoonida سيلعون غير برسيج البال اللي ولا مدحون مركور الدولة الله يمع الضاي أنا وانو كنا غوكرنا لكن سوا حوين مدحونه وقت وكل يستحد بالوض وصحقار بدل بيم كم مدلاف في سوما إما كبخاري يبون يسوا مدلاف معها سوا إنه كنا معها ده دعوة هسيكو الضاي إما كجاري جدا دعوة قوضة يا سوا إلا دعوة غير حماية ده واحد صار قوضة ده كم حنا سوينا هاي هرت مش ويسك هذا المها هو وماها بعلو بهين الحلبانة إفرس وينا كنا مش I have to place something on the table and I thought that's the difference yeah who transferred power to Mogadishu hadaan raado maxamed xashi weyn waraaq ah la somaha iska hadal adeer ma aha iska hadal ma aha xilbad noo dhibtay xeerban ku soconaa milgaan iyo ilaalinayna marka waxa weeye iyagu hayno sheegane shicib ahaan imka waxan leeyahay dawladay tan maanta joogtay tiisira inay idinku ba kala wareegay anagu waraaq ah document kama hayno idinka haya isoo soo isoo imaado ama dhibey sameeyo isla taga TV-ga qaranka baad doonaysaan ama saxaafadda san kaalayo idinku isku cadeeya tusa shicibka halka wax ka qalloocdeen maxay anaga anoo wareerinaysaan dhanka kale xildhibaan Khadar Guun waxaan wax ka weydiinay xeerarkii doorashooyinka qorshu waa in maanta golaha guurtidu waa in saxiyaan sida uu dhigay heshiiska ay wada galeen labada gole kaasoo dib u dhac ku yimi dambeyl xilibaana saasho gudbiisan ku weydiinay waxa weeye xeerarkii doorashooyinka halka laga gaaray khilaafkiisa maanta ku eegay 12 cishe labada golay qabsadeen heshiiskoodii warar hor dhaca soo gelaya oo shirba madaxteeda ka dhacay arinta adigu maxaad kala socotaa samiya maxaa ma muuqataa in ila meereysa kale iyo muddo kordhin kale iyo khilaafaad kale dalka ka abuuri kara arinta horta waa su'aal wanaagsan oo marba wixii taagan baa laga hadlaa salaad walbana de markii taagantu baa loo kacaa qodobadaas xeerarku waa qodobo la sugayay waa qodobo la meereysa badan ku dhacay waa qodobo ka dhaliyay Soomaaliland dhibaatooyin far badan oo siyaasadeed laakiin maanta de kulli hadii markii hore uu deeyay wax maan walba in lagu noqdo maaha halkeenu shalay ka hadalay waxa weeye xeerkaasi dee daaqadii guurtii laga soo celinayay qaladka ahayd dee uu socon waayay alaakhirna waxay noqotay dee wax la yiri laba maroodi cawska ku dul hirdamaan ayaa ku baaba waa tan soma adeer labada golana uma wanaagsana wada shaqayntooda sidii markii hore guurtii lagu bilowday ilaa xeerkii qoyay ayaa dee qaladku ka yimid guurtida laana kama xaasil abaawla ci lagama bixin qeyri dastuuri buu ahaa haddana mar labaadkan gacanta looga haadiyey xeerka dhinaca kale taliftigeeduna qalad baed laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay haddii odayadii guurtidu badankooda ay nala shaqeynayaan hadday quruxdii soo socotay haddii labadii golahan isla fahanay dowladdu iyadu way jeceshahay oo wayn ognahay inay waxa weeye cadaanka waxay he trying to buy a time
استون وولين بي سمينا سيد دولد دي بحر لكتو وا عمري كرسي وان ان ديمقراطيك واحد دولد سمينا سيد كل بميل لقوك عن هذه نسوح على كل حال ما انتا ورابيه قبل هواقة وقدوتي ورابيه قبل هواقة وقدوتي وعد هرطة ديانا وحنا هاد حسب بي او سياسيين انا كسوب بحي حسب بي وحنا دوك سيكا تابرك سياسيين تا فايسواني نسيد ديك وانا كحشو الله لكن هبلغ كيس سياسيين متعلي ودبي الحقائق ما مغش دبي الحقائق مر عسى كتم عضه مر عسى كتم عضه دو وحس بأسقيك علي أما ما عارفي سلم من هذا عمره إلا هي إيه تمن كيد دولود بقى مر بالجدار بكسو قاية إما حوي واحد في عن حس بيقول ينو إلى هذا ستاندرد برضه كده ستاند وين وما ما عيدا كان رأسنا هاي عيدا كان الطيارة ما هي قرن بوس كده إيه أنا كل رأسنا يسوي عيدا ما بقول أنا عيدا كلا عاو الله يدفع دين وثاني دفيس قاضي كلا يسوق هلك سوق ما مدير مرايا لكن سمت با ماشي تاع الله حسبي هو حسبي حسبي هو هكرو هيا شوقان هيا شطرو قف قري وهو حيابها كي بحينا وحيت قف قروي هو وين مان شو اما كان حسبي هو حنوض تي سما درك سلاك ديارده لو فورو خلي بان با كو سو بحيا ديارده مركي كعس سلاك لا ما دجيو خلي بان كي دي و اركي انو دميش و كو شقياناي جير مركا انو احترام هيا او فيصل علي حسين هان ugu haye ixtiraam oo ixtiraam iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa haddana waxa la leeyahay xisbiga balaadhiyo xisbi lagu wada hadno ugu dambeey cad fitaa xarad sab tv hargeysa ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telecom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121